السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالذي قالقة أهد إياد بايدين سلامية وولاشين فاطمة عبد الله وإذن له صبح وناكسن رمضان مبارك ما شاء الله. ما أنت وحيدين ودا على بوجهك إلا جركة لمريو ولا بهني دبيعي اها ما شاء الله هناك كهلي دونتين ادي ادا ونجعل هاي هناك كهلي دونتان مركا وحايدين ليا هاي وقتي هايدين وعنا هذا ما شاء الله ادي ادا وقمها سنتين ولا لا دا جنال كي وكحرا وسبسكرايب كا كومنت يدا ووناكسن ما شاء الله هايدين ليا هاي مركا ادي ادا هايدين كم هاد علينا يا وحانا سميسان سيدي هروي با سميني جرتين ولا لا دكلا سي شير غريا ان شاء الله ماشي وحايدين كو هيا مانتا علابي يرير او ناتشرال كيا انتو علابي وانتو درسدي و وقاد او عصبر ام قاد او قزل يهروت waxaa inta idinku hayaa yogurt iyo honey saad u joodin malabkii meeshan waxaa idinku hayaa timir aan radiyay oon ku radiyay caano xalaytaan la dhigay marka alaabadan waa isku dardareynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo waxaana la marinayaa jirka wejiga ilaa jirka intiyoodii dhammaan marka hore waa idin sheegay soomaali waa tiin kiimikuma baahneedeen iyo waxyaalo midabkiina bedelo waxyaalaha naturalka oo la isku dhalaalilo la isku quruxsanaysiiyo waa waxyaalahan dabiiciga ah oo horeyna hooyooyinkeenu isticmaali jireen sidaa ogtihiinba sida hurudka iyo qasilka iyo casburka iyo malabka iyo waa taqaaniin maasha allah alaabahaasaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo I hope inigana inaad jeclaatiin oo igala faa'iidaysatiin laabihiyan hadda hooshiyan horey u galeynaa inigoo raalli ah meeshan waa qaado hurud ah qaado cusbo ah iyo qaado oo qasil ah waxaan ku darayaa waa timir dhacaankeeda xalaya waxaan la dhigay biyo maasha allah markaa ku darto waxaan ku dareynaa qaada yogada waxaan ku dareynaa samalaba marka alaabtan waxay idinka caawin doontaa jirka qaleelka ah gabdho badan waxay i weydiiyaan jirka engegan walaalay maxaan jirkaagu wuxuu ka dhigi maasha allah simbiriiri xaan ku dhahay alaaba caadi ahayn aan ku dhahay marka aada iyo aadna waa u jeclaani doontiin wejiga raali hada kamaraha anaa gacanta ku haysta hal gacan aan isticmaalayaa hadaa dareentiin inay marka deesamarna uu soo galay ciidina waa tifoodin ugu soo haysa maasha allah wax badan baa sambuusi madaasi iyo aan dudubnayo hiidkii jikada nagu baxay ayaa marka insha allah gabdheena qaaligow inaad ka faa'iidaysatiin alaabti dee waatan maasha allah tabaarak allah saad u joodiin raashin faadumo oo idin leh aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinaya sabootkiina insha allah gabar kastoy alaabta ka ilaali xiise ka ilaali I hope inaad jeclaatiin aad iyo aadaan idinka mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa inuu mar kaleeto